كلي waxaan ku soo laabanaynaa barnaamijkeena insha Allah ta'ala inta dhiman aanay idin si xiriir doono waxaan rabaa inaa ila soo dhaweeyaan xildhibaan waa dhig kara laba mar u tartan xildhibaannimo waana ganacsade caan ah Ahmed Nuur Sheikh Yusuf Guuleed ila soo dhaweeyaan بسم الله الحمد لله جاليد الصوماليات UK غارهان جاليد مقالة لندن أقوينها ندى وحقرتك قبلها فير UK أصحابتا المدكة المقنين لما أحيدك سلام سلام سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تكذب waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo walaalkeen murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudoomiyaha xisbiga wadajir oo caawa halkan isugu nimid aan caawa halkan u joogno taageeradiisa waxaan rabaa inaan aad hoosta ugu xariiqo Cabdiraxmaan oo maalmo ka hor loo doortay xildhibaan inaan cadeeyno muddadaas ka hor shanti sano la soo dhaafay ayuu anaga xildhibaan noo ahaa wuxuu u taagnaa inuu u dood cid kasta ee dulman wuxuu u taagnaa inuu ka soo horjeedo gaboodfalladii tirada badnaa ee qoladan hadda talada waddanka ku tilmaaman inay hayso ay mujtamaca Soomaaliyeed kula kacayeen shanti sano la soo dhaafay wuxuu u taagnaa inuu ilaaliyo dowlad wanaaga wuxuu u taagnaa inuu ka soo horjeesto wax kasta ee dhaawacaya hanaanka iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliyeed runtii waxaan rabaa inaan aad ugu cudur daarto reer mudugan ahay aad wax uma ammaan aqaan laakiin wax yar oo tilmaan ama ammaan ah ayaan rabaa inaan u soo jeediyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur idan kulana intaas iimaansatiin aan rabaa Cabdiraxmaan annaga horta 20 sano ka badan islaqiin laakiin runtii 50 sano la soo dhaafay wuxuu ahaa saaxiib aad noogu dhow oo cid kasto la dhibaateeyay garab u ahaa haday noqoto kasoo bilaaw qalbi dhagax dhibista qalbi dhagax ilaa dambiyadii faraha badnaa ee isxigxigay ee ku kacayeen nimanka talada waddanka haya ay ugu dambeeyso kii hadda boobka shidaalka ee lagu tilmaamay cid mas'uuliyadda qaada karta la waayay oo leesu tuurtuuray Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin runta arintaas u taagan annaga gaar ahaan aniga shakhsiyan markaan u soo jeesto waxaad la socotiin kursi 67 leeraado aad u caan baxay aad loogu dagaalamay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka aan marna ka gamban marna aan ka lexleexan cadaaladii laga hadlo u taagnaayo Cabdiraxmaan marka maadaama aan rabno inuu madaxweyne noqdo yaanan amaanta ka badin qof amaanta laga badinayo waa qof wax ka dhiman yihiin Cabdiraxmaan waxba kama dhinna waxaana diidanaa haddii amaanta laga badiyo qofka bini'aadamka waa lumaa marka si aan loo lumin amaanta intaasaan rabaa inaan ku soo koobo waxaan rabaa inaan ku qatimo ninka leera Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame anigu isku qabiil ma nihin isku xisbi ma nihin laakiin siyaasadiisa iyo hanaanka uu ku socdo runtii waa hanaan inta badan Soomaalida aad u daaqay waxaaba aan ka baranay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kamida dulqaad iyo sabar waxaad xasuusatiin gurigiisa lagu weeraray intaas oo dhibaatoha loo geystay dadkiisa lagu laayay meeshii annagoo og inuu aarsan karo ayuu iska sabray runtii aad u adag tahay qof intaas oo kale sameyn kara waxaa marka dhawaan Cabdiraxmaan loo doortay xildhibaan waxaana ka baranay wax badan oo aan ka baranay waxaa kamid ah
عبد الرحمن أجنه إنه صنع عملاء هين إنه صنع صعب جرين إنه صنع قلادة حقة يوم عشان هدم بده حتوية ده أدو قد دو هين قلادات كود فرت أدو قفيق جري دم بيدا يقبض فلادة أي قلان أدو عم باري جري أيا وحو صوحي لي حلبان نمو إستقو أن مرنا عملين قلادي qoladii dambiyada umada Soomaaliga laga galo usac bilaysana inay banaanka taagan yihiin ayaan Ilaahay kula shukriyeynaa taas marka intaas ku daayo Cabdiraxmaan aan intaas uga baxo anoo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan rabaa Soomaaliya runtii 5 sano la soo dhaafay dib badan ka dhacay waa la socotiin dad badan la laayay dad Itoobiyaanka loo dhiibay دادا ديار دي حالا دعدا ليريو هوا دا لغا حرتاي مغالوين سيدة كسمايو كلا لغو دومييي ديك بدن ايا داد بدن عناقا مقن وحان نمو دا سومالي دو ان ايسان حسابتان كحيلغان اد ديارو هاين حدان لحسابتان منا وحير دالين ايسا ان من كان الدنبيدي اي غلان كسي سعودان سيدة حد دب ايكو تاغيهين جيلالك كاليسو كرايا اما كو حكم كبدل دونان ايسا سو كالقاداد او غلان dambiyada dhacayna runtii sida waxa la rabaa moogta qofku markuu wax wanaagsan sameeyo loogu amaano in markii dambi la galana cid loo raacdo ay lahaadaan dambiyadu ma noqon karaan sida kuwa shabaabku ay galeen oo meel lagu tiiri karo iyo meel lagu tilmaami karo iyo cid maxkamad loo soo taagi karo ay sa jirin waxa Soomaali caadi ka noqotay oo habdhaqan ka noqotay oo daily life ka mid noqotay in maalinkasta dambi la galo dambiguna iska noqdo sida kuwa aan hadda sheegayno kale moogta shabaabka markii wax dilaan leeyahay dablay aan heebtida la aqoonin dambiyada la galay dowlad aan heebtida la aqoonin gashay la leeyahay maanta madaxweynahi iyo saaxiibkiisa maqirsana inay iigu qalbi dhagax dhiibeen maqirsana inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku weeraran ay dad ku laayeen maqirsana inay madaxdi hore wadanka ay qatar galiyeen weerar ku qaadeen iyagoo hawada ku jira leeri ma dega kartiin ma qirsana inay baydhabo dad ku laayeen ma ogola mana aqbalsana inay kismaayo go'doomiyeen lama tiri karo dambiyada ay galeen ilaa ugu dambeyntii leeri shidaal ayaa loo saxiixay Soomaaliya kadibna la isu tuurtuuray ilaa leeri ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo raray kismaayo loo aan dhaho magaalada leh baladweyne loo raray maalintaas ciidamada baladweynaha la geeyay laba maalmood kadib waxa hadlay wasiirka gaashaandhiga waxa hadlay wasiirka amniga waxa hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo waliba isuu ka soo jeedo gobolkaas prime ministerki intuba waxay qireen in aysan waxba ka ogeyn ciidamada meeshaas la geeyay yaa marka ciidamadaas masuulka ah soo ma noqonayaan ciidamada aan heebtooda la aqoonin waxaan rabnaa marka hadda wixii ka dambeeyna xisaabtan bilowno dadka naga maqan iyo dambiyada naga galay iyo dhiiga naga daadiyay hooyooyinka ooynaayo ee habeen kasta barkinta ilinta ka buuxinaayo ninkii iyo tiimki dambiyadan galay oo kamid yahay ninka hadda magaca bedeshay waxaa laygu soo calay masaariyada baladweyne inay qosolka joojiyaan oo dhinacaas loo bedelaan rabnaa ooyinta waa la xisaabtamo waxaan markab mar dhaw halkan ka bilownay inaan aasaasno urur aruuriyo dambiyada la galay waxaan la kulanay solicitor halkan degan waxaan xiriir la sameeyay maxkamada ICC ee Hague waxaan loo ballan qaaday in kiisaskeena la qabanayo waxaan rabaa marka si intii kiisba maalin la geelahay in dhamaan kiisaska la galay 5 sano la aruuriyo hal mar igoo jumla ahaan meeshaas geyno arintaas waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer UK inay garab nagu siiyaan dhiiga iyo dhibaatada naloo geystay waa daba joognaa kama harayno qolada dambiga geysatana waxay u noqonaysaa maxaa la yiraahdaa toosin iyo inaan bari dambiga soo ka loo noqon iyo in la isla xisaabtamo in dadka Soomaaliyeed la baro barnaamijkaas marka waxaan codsanaynaa Soomaaliland inay taageeraan annaga maalgelinayna cidna waxba looga rabo waxaan rabnaa in muddo kooban aan ku soo gabagabeyno waana guul Soomaali u soo hoyteen noqonaysa garab istaagiinu runtii muhiim u noo yahay
وقدمت وحنا مركنا كقتمو سوماليا رنتي نمان كانوا جذي كرتين جذي كرها رعدا سوماليا هدي أنا لقد دبت جنلا دب يبسين يقري كل سير كده ما كجوبا يمد كمان شخص وحمانتا أن جوبجو قلنا هاي إن ثلاثة ودن كا لقمة معمولة نبسوق ده قدر بجت كا إذا ما دو قبل هذا الجينا يورث هذا القاضي أيوه والدولة الصومالية أنا كورها ينن نلاش يجي إن يقعد أنت بدن كوها يان أما معمولة يان لما كثر سل نبسوق ده قدر مركب ولا عليا المحرم أنا أسكرب سنو أس الحساب تم بلونه مرة بعد يوم مرسد حد وكم هالسنتين حفلة ده وروح ده بدن إلى سوق على سمي ماذا حوينا نحن وحاولنا جينا نقول يا نسيبنا أحسن أدي هذا وما هالسنتين